شو هذا ما بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مالك صدفات دوك تكتشوك تام بقى شو هذا دباتو حوقن او ادو فربضان ايو حلقة سو شيغي ديغان نداسي سومالي دا ايو ايتوبيان کا قبالة دا ay degana makalirka oromiyo uliba gaar ahaan qaybta soo xigta xagga Soomaalida Itoobiya. Waa maxay siyaasada ka dambeysa in dagaalba ku salaamay soo dhawaada dhamaatiin ba share garay barnaamijka aan had iyo habeen dagaal la socda dad baa la xasuuqaya dad baa la leenaya geesta oromada dad baa laga leenaya geesta kalena Soomaalidana dad baa laga leenaya tan iyo kacdoonkii waqtigii isbedelka Abiy Ahmed waa ninka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ah waxa socday dagaal hoose oo mar walba la dhaxdhigayo oromada iyo Soomaalida ayaa sii wada degan Itoobiya. Waa maxay siyaasada ka dambeysa hadaba inuu dagaaladani soo noqnoqdaan oo dad badan oo oromo ahna lagu laayo dad badan oo Itoobiyaan ah ee Soomaaliyana lagu laayo? Waa maxay siyaasada dagaaladan inay soo noqnoqdaan ka dambeysa in Soomaalidana la laayo ee oromaduna ay Soomaalida layso? Maanta ayaynu qodobadaas iftiimin doonaa iyo cid farta lagu fiiqayo ee ku taxaluqdo inay ummada xasuuqaso ay doonayaan inay dhaxlaan ay dhaxal uga sii tagaan iyagoo waqtigooda dhamaaday rajiimkii Tigreega ahaa ee guud ahaanba ka tilinayay Itoobiya. Rajiimkaasi Tigreega ahaa ee muddada badan Itoobiya soo haystay qori caadadii ku qabsaday Itoobiya waxa uu dhaxlay oo maanta ummadii doonayaa inuu uga sii tago sidii berigii hore loo oran jiray qayb iyo xukuntii gumaystayaashu ay kaga tagi jireen wadamada Afrika ay haysteen. Bal tusaale ahaan, wuxuu maanta doonayaa inuu dab sii kala dhexdhigo waa Oromo iyo Soomaali, ayuu dab sii kala dhexdhigaya amxaarada iyo qolooyin kale oo iyaguna la yidhaaho oo bariga fog ee Itoobiya ku dagaalamaya. Waa jiraan oo Abiy Ahmed laftiisu ra'iisul wasaarintu tagay oo heshiisii qacmaha isku soo saaray, kuwaasi iyaga la soo sheegay waxay Walayto. Walaytada waa bariga fog ee Itoobiya oo Walayto iyo waxa weeye qolo kale oo amxaara ayaa iyaguna halkaa isku dishay muddo in laga joogo 3 bilood ka bacdi. Hadaba Itoobiya gudaheeda kalirada Itoobiya inta kalir ee Itoobiya tahayba waxa uu doonayaa rajiimkaasi taladiisa meesha ka sii dhamaatay ee ku fashilmay siyaasadii geeska Afrika iyo guud ahaanba gudaha Itoobiyaba inuu sii kala dhaxdhigo dhibaato xagga qoomiyadaha Itoobiya. Laakiin yaa gacan ku siinaya oo gacan ku siinay waxa weeye cidda gacanta ku siinaysa waxa weeye madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Cabdi Maxamuud Cumar ayaa isagu gacan weyn ku siinaya sidii ay Soomaalidu iyo Itoobiyaanku isku dil lahaayeen. Waa sida wararka saxda ah ee suganaynu ku helano deegaanada oromada iyo deegaanada waliba Itoobiyaanka ee waliba Soomaalidaaba. Waxa gacan saar ay Soomaalida talada haysay ee iminka uu hoggaaminayo ama uu haysto madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu gacan saar la leeyahay hoose oo siyaasadeed, sidii uu Tigreegu dab u sii kala dhexdhigi lahaa oromada iyo waliba Soomaalidaasi deegaanka wada degan maadaama waqtigii taladoodu ay dhamaatay. Dadka qaar waxay sheegayaan oo analyze kareya siyaasadda Itoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya analyze kareya waxay leeyihiin hadiiba Soomaalidan iyo oromadan isdilaysa ee soo noqnoqonaysa Cabdi Maxamuud Cumar oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu ka dhiganayaa cimri dharar hadeeg amnir darar buu ka dayanayaa dhiigga ummadda muslimka ah ee oromada iyo Soomaalida daadanaya si dowladda dhexe ee Itoobiya ugu mashquulsho oromo iyo Soomaali ba isdilaysa. Waa amnir darar kursiga uu ku sii ilaashanayo si aan baadhitaan loogu sameyn guud hadday tahay deegaanadu hoggaaminayo ama madaxweynaha ka yahay Cabdi Maxamuud Cumar. Laakiin siyaasadaasi nin kale oo isagu waxa jira isaguna Tigreeya oo ciidamada New Police-ka la yiraahdo si gaar ah u tababaray isaguna waa sababtan keenaysa in Soomaalina la laayo Soomaaliduna ay oromada layso. Awal hore maxay isku dili waayeen baa la leeyahay iminka muddo 10 sannadood ka bacdi nabadgelyo iyo xasilooni baa lagu wada noolaa.
deegaanka oromada iyo soomaalidaba marka waxa hadaba waxaan keenayaa in laga sameeyo waa xukunkii tigreega ahaa oo meesha ka baxay oo xukun cusub oo oromiyi markii meesha uu yimiday la doonayay in cimri dhar ummada looga sii dhigo colaadna la sii kala dhex dhigo dadka deegaanka wada degan sida oromada iyo soomaalida walaytaha iyo qolo kale oo la yiraahdo amxaarana xitaa waa la isku diray waa bariga fog ee Itoobiya marka hadaba soomaalidu halkaa deganayd ama madaxweynaha u ahaado Cabdi Maxamuud Cumar ama madaxweynaha u ahaado kirirka is oromiyo madaxweynaha dowlad deegaanka oromada maxaa iyagu siyaasadan ay u fahmi laayihiin rejiimka Tigreega ka sii tagayo ee qodxaha xanafta leh uu sii daadinayo ee uu doonayo inay colaadu sii fogaato dad waxay ku afgoobaadsanayaan dadku waxaynu nahay Soomaali galbeed baynu nahay walaalaynu nahay Soomaali gadbeel baynu nahay hadiiba aynu walaalarnahay oo Soomaali galbeed ay jirto ama Soomaali la wada yahay maxaa ummada loo dhibaateynayaa xadka la ah oromada maxaa ummada xadka la ah dadka oromada ah loogu xasuuqayaa magaca Soomaalinimo waxa dhibaatadaasi keenay oo dhibaatadaasi dhaxalsiinaya waxa weeye madaxweynaha dowlad deegaanka ee Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayo dhibaatadaasi ay ku noqonaysaa mid taariikh madow ah oo uu la geli doono godkiisa oo uu la geli doono taariikhda inta dunida ku dul nool yahay baal madow sida uu ogsoon tihiin ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya waa is casilay si sharaf iyo milgo iyo karaamo ku jirtay isku casilay isagoo danaynaya shacabka faraha badan ee Itoobiya inay xasilooni iyo horumar ku noolaadaan oo inay ciidamada dhibaato gaarin waa culays ugu yimidba ee ahayd shacabka Itoobiya markay kacdoon la sameeyeen iyo isbedello hadaba waxa dadka Soomaalida Itoobiya isweydiinayaan Cabdi Maxamuud Cumar meelo badan baa lagaga mudaharaaday meelo badan baa laga soo horjeestay maxaad kursiga ugu dhagan tahay aad u sii haysataa aad haddana waliba doonaysaa madaxweyne inaad colaadtii kala dhex dhigtid ummada masaakiinta ee Soomaalida xad kale leh oromada maanta waxaan la soo sheegayaa in ugu yaraan 20 qof 13 qofna inay dhimasho iyo dhaawac yihiin miyaan ahayn Soomaalidu inay fikiraan miyaan ahayn dadka degan meesha deegaanadaas inay fikiraan dhamaantoodba la yiraahdo war ra'iisul wasaarihii Itoobiya markii shacabku ku kacay Itoobiya oo dhani ee amxaaradii kacday ee oromadii kacday ee shacab weynihii Itoobiya kaceen buu Iris Asilo yiri hooyo ka qalinkii meesheen dambana ku dhimanin wadankuna yaanu inagaga burburinay hooyo qalinka kaas hadaba waxaanu Cabdi Maxamuud Cumar madaxweyne waxaanu si nasteexa kugu baaqanaa anigoo dadka deegaanadaasi Soomaalida iyo Itoobiya ah oo waliba dadka dagaaladu maanta haystaan ay ku socdaan ah ee nafaha badan ee dadka badan ka dhimanayaan sharaf iyo cisi waxa ku ah intii aad soo qabatay wax karaamo iyo cisi waxay ku tahay intii xilka aad maamulaysay taariikhdana way ku gashay waxaanu naxariis kugu baaqanaa inaad casishid oo qaadatid isbeddelka geeska Afrika ka socda maanta iyo isbeddelada socda oo tanaasushid wad u tanaasushid walaalahaaga Soomaalida ah wad u tanaasushid walaalahaaga kula deegaanka ee meesha kula degan waxa fariintaydaas ku socotaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ku dayo ra'iisul wasaarihii hore Itoobiya waa is casilay adigu ma aha inaad kursiga ku sii dhaganaatid meel walba waa lagaaga mudaharaadayaa meel walba waa lagaaga kacayaa kuma rabno bay shacabkaagii ku dhaan madaxweyne ma aha ummadda inaad u kala saarto hal laba cambuulaysto hal la shidaalaysto waxaas waxayna kaa soconaya ma aha taariikh madawuha ku gelin waxbaad u soo qabatay ummadda halka kaga hadh warima rabtaan qalinka wareeji waxa ka socda geeska Afrika guud ahaan bay isbedelay waaweyn oo saameynaya hoggaamiyasha waxa markhaatimo doono oo maragmo doono ay u tahay waxa weeye madax ra'iisul wasaarihii hore Itoobiya sharafta iyo karaamada iyo cisigii uu uga tagay ummadiisa waatay maanta arkanay Abiy Ahmed uu ku hoggaaminayo heshiiska la soo galay xukuumadda Asmara ee Eritrea isagoo u raadinaya nabad geeska Afrika Suudaan buu la soo hadlay Djibouti buu la hadlay Muqdisho ka tagay uu la soo hadlay Soomaaliya marka in la fikira loo baahan yahay dagaalku waxa uu ku socdaa waxa weeye dad muslima weeye dhigoogu dhimanayaan oromadu waa dad islaama weeye dadkan waxad kala leenahay dhigoogu dhimanaya ma aha in diriiska inta la iska saaro niyo booliska oromada madaxa laga toogto qofku damir buu leeyahay qofka oromada ay la dilaa isaguna uu aargoosanayaa oo qof kale oo Soomaali u dilaya dhibaatadu waxay soo gaaraysaa Soomaalida xad kala leh oromada Soomaalida xad kala leh oromada ay soo gaaraysaa marka waxay noqon doontaa dhibka hadii maanta la isku eego Britain kuma waarayo ninkan maanta dhibta lagu eegayaa
aadna beri ka maalinay dib ku heli doontaa laga yaabaa. Laakiin waxaan ugu baaqanaa dhammaan rajiimkii Tigreego inuu meesha ka baxay. Rajiimkii Tigreego meesha waa ka baxay, isbeddel baa socda. Sharaf iyo cis iyo karaamo qalinka ku wareeji wixii aad soo qabatay ummadda heshiisii, oromada heshiisii, Soomaalida Itoobiya degan gudaheega ayaan isribin, oon qabiil qabiil iyo jufo jufo isku ribine ummadda dhaxal wanaagsan uga sii tago heshiisii, siday ummaddani magacooga iyo samcadooda Soomaalinimo ay u sii jireen. Waxaan fariintaydaasi si nasteexa kugu baaqannaa, iminka marka asmara laga yimaado ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya soo noqdo, meesha keliya isha lagu eegaya waxa weeye waa meesha dhiigga Islaamku ku daadanayo ee oromada iyo Soomaalida weeye ay ka dambeeyaan ninka Tigreega ah ee jigjiga fadhiya ee Cabdi Maxamuud Cumar gurigiisa degan ee jeneraalka ah. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, waxaanu igu baaqannaa inaad adig iyo xukuumaddaadu si sharaf u wareejisaan ood ku wareejisaan dadka doonaya isbeddel doonka ee hadday yihiin mucaarid iyo hadday yihiin bacid kalaba qalinka lagu wareejiyo. Taa halkaasaan kaga baxayaa baaqaygaasi. Dhammaantiina sheergaray ee gudbiyaan leeyahay waxa dagaalo xoogan laga soo sheegayaa oo aad la isku horfadhiyaa oo dhiig badanna ku daatay degmada la yidhaaho Buuta ee gobolka Afdheer. Degmadaasi la yidhaaho Buuta ee gobolka Afdheer, reeraha degan ee Soomaalida ah waxa la soo sheegayaa inuu dagaalo culus halka ku haysto ay isku horfadhiyaan qoomiyadda ballaadhan ee Geeska Afrika ugu awoodda weyn leh oromada ee kunta ka milyana. Fidmadaasi waxaa geliyay qoyska yar ee Soomaaliga ah. Fidmada waxaa geliyay waxa weeye madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdi Maxamuud Cumar oo taariikhdu way isqortay, walaal waxaanu ku leenahay madaxweyne oonu si baaq sare kugu diranaa waqtigii Tigreegi waa dhamaaday, haddiiba aad nasiib u yeelateen inaad 10 sano xukuntaan ummad shacab Soomaaliya, maanta si nasteexa uga deg sidaanu dhiig kale aan u sii daadan. Waxaan soo qabanayaa bal dadkan kala duwan ee Soomaalidaasi iyo waliba dad oromo ah oo meesha ku jira oo Islaama af Soomaali iyo af oromoba baaq ku diri doona oo Soomaalida horta ka horreyn doonta Soomaalida dareenkooga markaynu weydiino waxay oo meesha dhibaato badan iyo dhiig badanna ku daatay oo Islaam oo maanta la daawanayo oo la huursanayo ka shicib ahaan anagu haddaanu Soomaali nahay waxaanu dul qaadan karana waxaanu yeelanna maaha. In qoys yar oo jufo ka mid a Soomaalida halkaasi dhiigooga ku daato oo la laayo. Sidoo kale geesta kale in dad oromo ah dirayska inta la iska saaro xabad madaxa lagaga dhacay iyagoo beerahoogii jooga, taasina mid aanu soo dhaweynano maaha. Dadkan waa dad isku abtiya, dadkan waa dad isku ehela weeye, dadkan waa dad isdhalay weeye oromada iyo Soomaalidu. Nimanka la yidhaaho Gaadsanta la yidhaaho Biyamaal Gaadsanka Itoobiya degan bal hadeeg ee degmadii degan yihiin Mowta waa degmada Buuta la yidhaaho gobolka Afdheer, 15 qof baa maanta dhintay oo miidkoogii lala dhintay oo geeri la fadhiya oo jaarsadii baa dagaal lagula jiraa. Soomaaliga aad baa ku salaamay ku soo dhawow. Marka haddaba Soomaalidii weliba dadkii la isku dirayo aduu sideed u aragtaa in hadiiba ra-iisul wasaarihii Itoobiya hore uu si sharaf iyo karaamo isbeddelkii ka socday uu yidhi qalinka hooya ciddaad maamulka aad u dhiibanayseen u dhiibta dhiig dambana daadan maayo cidda mana socon mayso, waan ka tanaasulay oo la doortay Doctor Abiy Axmed oo ku yimiday isbeddeldoonka shacabka oromada iyo guud ahaanba Itoobiya oo dhan iyo amxaarada. Sideed u aragtaa adigu arrimaha isbeddelka socda in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Master Cabdi Maxamuud Cumar uu ku sii dhaganaado xukunka oo welibana oromadii iyo Soomaalidu isku sii diro, sideed u aragtaa aragtida? Nihow, horta aan u sheegi doona sidaan aragtidaa u arko. Nabiilow, marka hore waan kaaga mahadcelinayaa halgankan adag ee dadkeenna dhiban aad adiguna ugu jirto iyo dhammaanba dhalinyarada kale ee waxa weeye Soomaaliyeed meel kasta ay joogteen dareemaya dhibta dadka lagu hayo. Haddaba walaal, xaqiiqadu maxay tahay? Xaqiiqadu waxa weeye dhibtani maaha dagaal qoomiyadeed, waa dagaal siyaasadeed. Nin doonaya in uu kursigan sii dheeraysto ama reer doonaya inay xulufo siyaasadeed samaystaan oo Itoobiya qaybaheeda kale ka samaystaan ayaa doonaya inay isku diraan oromada iyo Soomaalida deegaanka wada degan. Okay, waxa weeyaan meelaha ay dhibaatadani ka dhacday waa xaggee? Waa goboladii Soomaalideed degan. Yaa dhibaatadan ka dambeeyey? Waa in la qeexo, dadkuna ay ogaadaan xaqiiqada dhabta iminka
jiidan uu dagaalku ka socday aad sheegtay, waxa weeyaan tuuladan, degmadan, waxa weeyaan magaceeda aad xusaysay, degmada Buuta, waxa Buuta, Buuta waa la yiraahdaa, Buuta degmada baa la Buuta yiraahdaa, gobolka Afdheer. Ah, dadka gobolka degan baa loo Afdheer. sharax mada. Niman Ah. tira oo Soomaala oo gaadsana, waxa lagu dhuftayna waxa weeye oramadii meesha deganayd. Sida loogu dhuftay maxay ahayd? Ciidamada New Police ee Soomaalida ee Cabdi Ilaahay maamula waxay soo laayeen oramo degan kililkooda. Markay soo laayeen meydkii intay soo qaadeen ayay degmada Buuto soo dhex dhigeen. Dabadeetana halkaa waxaa ka dhashay kacdoon dadkii degmada iyo dadkii oramada ahaa ee lasoo laayay u dhexeeya. Horena wax dagaal iyo barta ugama soconi. Waa dagaal la doonayo in oramada iyo deegaanada Cabdi Ilaahay uu isleeyahay dabar jar uu wax weeyaan dhex dhigo si aanay isu fahmin, si aanay u wada noolaanin, si aanay waxba u wada qaybsanin, si Itoobiyaanimadooda khalka loogu abuuro, dadkuna ay meeshaasi ay noqoto aag ka caagan nabadda, horumarka, walaalnimada iyo waxa Itoobiya isbeddel iminka ka socda ee ay Soomaaliya oo dhan iyo Geeska Afrikaba arkayso. Haddaba dadka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon siyaasadan ku dhisan nacaybka, cunfiga, qabiilka, waxa weeyaan dabargoynta iyo dalbaabinta inay fahmeen oo caqligooda iyo maskaxdooda la kaashadaan. War waxaan socdaa ma aha Itoobiyaan nacayb, ma aha Itoobiyaan la dagaalan, ma aha Oromo nacayb, waa Soomaali nacayb. Siyaasad Soomaali dhexdeeda ka socota. Waxaana la doonayaa in dadka Soomaaliyeed qaarkood deegaanadooda la baabiiyo, la dabar jaro, la kiciyo, dabadeetana lala wareego deegaanadan iyo awoodda dalkaba. Dowladda Itoobiya, siyaasiyiinta ku jira ee federaalka ah, ee wasiirada ah, ee nooc walba ee baarlamaanka ah, waxaa la doonayaa ee deegaanadan ka soo jeeda. Markaynu xaqiiqda doonayno, Cabdi Maxamuud Cumar iyo reerkiisu meesha ay haystaan waa dowlad deegaanka oo ay awood ku samaysteen oo ay jabhad u adeegsadeen oo ay Itoobiya la ciyaareen maskax ah. Annaga keliya idinku mucaarada ee Soomaalida kale mucaarad maaha, awoodna ma laha, waxna ma samayn karto. Haddee siyaasadda la adeegsaday waa taa. Dabadeetana dadka mas-uuliyiinta ah ee xilalkaas federaalka haya wax awooda oo Cabdi Ilaahay reerkiisa ku leeyahay ma jira. Hadday noqoto Axmed Shire, waa nin la garanayo oo dira. Hadday noqoto Ubax, inanta wasiiradda maalinta dhowaanta loo magacaabay, waa inan la garanayo oo dira. Hadda Bareeg, dadkaasoo dhani waa dadka deegaanadan lagu dabar jaraya dadkood. Dhawaaq dheer inaynu ku gaadhsiino oo nidhaahno Soomaaliyey maqalay warlay ma lagu waramay baan aanu taaganahay. Waxaan leeyahay waa laab tirsaday, nin walba abkiisii buu ilaashanayaa. Itoobiyaanka oramada cidday doonaan ba ha noqdaan, annaga nabad baa naga dhexaysa, wada noolaanshiyaa naga dhexeeya, wanaag baa naga dhexeeya, xumaani nagama dhexayso. Waa dadkayagii, waa muslim, wayna fahmayaan. Afkan aanu ku hadlayno oramada, waxaan leeyahay war nin siyaasad ee waxaan umaleynayaa inuu call ba ka soo dhex galay baan filay. Ha, waa kuma qayaa ku soco. Waxaan leeyahay nin siyaasadii Amxaariga wataa, nin siyaasadii Tigreega wataa, yaanu Soomaalida iyo oramada dhex dhigin cadaawad cusub iyo dagaal cusub. Dhammaan oramadu af Soomaaliga way yaqaanaan, wayna fahmayaan. Kuwa halkan aanu kusoo casuunaye hadli doona caawa sheergareeya marka hore barnaamijka si uu u gaadho oramo iyo Soomaaliba. Af Soomaali bay ku hadli doonaan kuwa aanu bartan kusoo casuunay ee aanu doonayna inaanu baaqa iyaga gaadhsiino, annagoo ku matelayna dadka iyaga deegaanada iyada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee nacaybka xun la doonaya iyaga iyo amxaarad iyaga iyo oramada in la dhex dhigo. Oramada waxaanu leenahay ninkani siyaasadii Tigreegii dhacay buu wataa. Waxaanu doonayaa inuu oramada iyo dirta isku diro, cid kale isku diri maayo. Waa oramada iyo dirta iyo dadka dhulka xuduudda ka lehe wada degan. Hadda eega dadka xuduudda dhulka ka lehe waayo kuma jiraan ogaadeenka lagu sheegaya. Absamo kale wuu ku jiraayo ma diidayo, laakiin ogaadeenka lagu sheegaya kuma jiraan. Deegaanadoodii way horumariyeen, dadkoodii waxbay u qabteen. Waxa weeye waxay doonayaan inay adiga madaxa kaa garaacaan. New Police baa lagu yidhahdaa. New Police waa kuma? New Police waa afar inan oo ogaadeena oo hubkii ogaadeenka sita Itoobiyaana ku yidhaahda anaga gacanta ku hayna dhulka, adigana deegaanadaada iyo dadkaaga barac kac ku haya. Axmed Shire iyo Ubax iyo inamada wasiirada ee federaalka ka iyo baarlamaanka, waxaan leeyahay sida Cabdi Ilaahay dadkiisa uu ugu doonayo nolol, ugu doonayo nabad, ugu doonayo horumar, raganimada iyo xiniyaad kaga hadlinaya wayna idinkaga hadliyaan, waynaad uga hawlgashaan. Waxaan ogahay iminka
ugaaskii deegaanada iminka dagaalkani ka socdo oo jigjiga gaadhay oo tegey addisababa in xabsi guri lagu xukumay, siyaasadda cabdi ilayna ay tahay loo diiday inuu federaalka la kulmo, baaqiisa inuu diro inuu cid wax u jeediyo. War soomaalida ay dhegaysanaysa ee bartan iga dhegaysanaysa, waxaan idin leeyahay barnaamijka sheergareeya oromaya soomaaliba gaadhsiiya geeska afrika oo dhan ku faafiya, inagu ma doonayno colaad, nacayb, xumaan, dhul baabaa. Geeska afrika oo dhan baanu doonaynaa inaanu barwaaqo iyo nabad iyo horumar horsay. Iminka siyaasaddan ee cabdi ilay way fashilantay. Wuu ooyey cabdi ilay, wuxuu yidhi cabdi ilay oo laga hayaa aabamalas ma dhimanin, waa nool yahay, fekerkiisii baa shaqaynaya, weli waa nool yahay, waanu adeecaynaa, waanu hirgelinaynaa. War anagu hirgelin maynaanu leenahay? Anagu ma hirgelinayno cabdi ilayow, anagu hirgelin mayno. Haddaad aabamalas ogtahay oo aad leedahay waa aabahayo, annaga aabahayo maaha, nin gaalo buu ahaa, wuu dhintay, wuu baktiyey, wuu tegey, adna wadadiisi baad maraysa, adiguna wadadiisi baad maraysa. Siyaasadda masuulka axmed aabe waa inay soo dhaweeyaan deegaanadaasi, waa inay la shaqeeyaan, waa inay kalsooni siiyaan, waa inay etoobiya u kufurnaadaan oo dhex galaan oo etoobiyaanka kala fardhaan oo oromada aynu xulufo la noqono. War oromadu waa islaam, waa dad soomaalida ay isku yihiin oo iskutan yihiin oo iskutan yihiin oo waxa weeye xuduud wadaagaan. Maaha maanta in nacayb maaha nin dan leh oo dan leyhi inuu idinku shaqaysto oo fekerkiisa iyo maskaxdiisa idinka dhaadhiciyo. Hadda may maqlaysaan hadalkaygu ma jalay sheergareeyo, weli waxba ma arko, weli waxba ma arko walaalayaal. War hala sheergareeyo, dhammaantiin sheergareeya. Waxaynu ku hadlanaa xukunkii hore ee fashilmay ee rejiimkii haystay Itoobiya ee Tigreega ahaa ee ku fashilmay, hadday tahay cadaaladda iyo sinaanta gobollada iyo degmooyinka dhu guud ahaanba Itoobiya oo dhan. Xukunkaasi waxa uu doonayaa inuu sii kala dhex dhigo kalirada xad kale ee dadka walaalaha ay wada dhasheen sida oromada iyo soomaalida, inuu colaad kaga sii tago xanaf leh oo socod doonta geeska afrika ilaa weligeed weligeed buu doonayaa. Laakiin waxa ka horeeya oo taasi fahansan doctorka doctor abiy axmed baan fahansan ra-iisul wasaaraha ethiopia ku soco. Aan kula yara kaftame waxaan maqlay oramada laftigoodu waa dir baan maqlay, inagama fogaa marka nimankan daarooda inay dirta inagu diraan bay doonayaan. Marka horeba inagay odhan jireen waxa weeye dadkani dad isla maayo waa dad laysu keekeenaya. Hadda caqliyadda laftigeeda waa in laga hortago. Oromadu ma aad leedahay adigu lafteedu oromada lafteedu waa Tigree baad leedahay miya? Adu maanta waa wax leedahay, waa dir baan ujeedaa. Oromada lafteedu waxaan leeyahay dirti kama foga, irr bay la dhasheen, waa dadkeenni, waa inaynu soo dhaweyno oo geeska afrika qabaail buu ku dhisaya. Qoladan aynu siyaasadda isku yareeryana ee daarood waxay yidhaahdaan carab baanu ka nimiyo, yaman baanu xidhiir fiican la leenahay, yaman ayaanu xiriir fiican la leen, dee inagu dadkeenni waa inaynu u yeedhano, haddaba waa inu xiriir fiican la yeelano, ma aha in laynagu diro. Waxaan leeyahay caqliyeyaasha oromada loo tago deegaanadeeda haloogu tago. Waxaan doonayaa gooni dhammaan fariintii u dambeysay inaad u dirtid dowladda uu hogaaminayo doctor abiye axmed ra-iisul wasaaraha ethiopia ee iminka isbeddelka nabadeed ee adduunkuna isha ku hayo ee geeska afrika uu ka wado, iyo qulada xukuumadda ku jirta golaha sare ee Itoobiya, wasiirada deegaanada, dadka dirta ah kasoo jeeda, maanta dagaalku ka socdo, dad dhiigoogii ku dhimanayo, dhibaatadu ka socoto, maxaad fariin iyaga u dirasaa? Waa kow. Iyo fariintaad u dirasid madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya, Cabdi Maxamed Cumar. Walaal, dowladda federaalka Itoobiya waxaan u dirayaa dadkan la isku dilaya waa dadkiinnii, ama kilila ku sheega ama qoomiyada ku sheega, waa dadkiinnii. Mas-uuliyadi waxay idinka saaran tahay nidaamkii aad fashiliseen ee aad ka dagaalanteen, weli jirdiimooyinka iyo nabarada uu idiin sii dhigayo inaad baabiisaan oo aad ka takhalustaan nidaamkii tegey ee aad fashiliseen, halganka dheer aad u gasheen inaanu waxba weeyaan agtiina weli ogxaantiisii ayna kasii shaqayn. Ogxaantiisa waxaa ka mid ah cabdi ilay waxaan leeyahay inaad fashilisaan oo baabisaan oo meesha ka tuurtaan oo dadkan uu isku dirayo aydan waxa weeyaan ku daawanin walaalayaal ka shaqeeya. Waxaan la hadlayaa waxa weeyaan axmed shire wasiirka waxa weeyaan gaadiidka waxa weeyaan wasiirka hore ee gaadiidka waxa weeyaan Itoobiya, ubax wasiirka tiknolojiyadda waxa weeye Itoobiya,
ee dhammaan baarlamaankooda, inta soomaalida ah ee Afrika fahmaysa, inta Itoobiyaanka, inta Oromada, guud ahaantood waxaan leeyahay war nidaamkii fashilmay ee Itoobiya aad ku fashiliseen, ugxaantii uu idinkaga tegay baa weli dadka sii haysata, iyadaa sii colaysiinaysa, iyadaa sii waxa weeyaan dagaalka ku wada, waa inaad siyaasaddaas soo afjartaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hubka dhiga, Oromo lama dagaalamayno, dagaalna ulama socono, waa walaaladeen, waynu soo dhoweynaynaa, dhulka waynu wada degannahay, waxaynu leenahay Oromadu waa taargeysa iyo Burca iyo Muqdisho iyo Garoowe iyo meel kasta joogta ee sida quruxda badan loo soo dhoweeyey, idinkuna sidaasi lamida baanu idinka filanayna. Awooddii Itoobiya maanta haysataan Islaam baynu wada nahay, waa geeska Afrika siyaasadiisa waa inaynu wax badan ka bedeli karno markaynu isu kaashanno. Nabiilow, aad baan kugu mahadcelinayaa adiga iyo dhammaan dhalinyarada halkan ku jirtaba. Waxaan leeyahay barnaamijkaasi gaarsiiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Ciise oo isagu ka dhiibanayay barnaamijkan dadka Islaamka ah ee walaalaha ah ee Oromada iyo Soomaalida dhibaatada xun ee colaadda ah kaga tegey. Uu doonayay inuu maanta sii kala dhex dhigo waa dad Islaama, waa dad isku deegaana, waa dad isku dhow, waa dad waxa weeye qaarkood ay isku abtiyihiin ee wada dhasheen. Warkan ka hadlaya Oromada waa inta xad kala la weeyey qowmiyadda Oromiyo ee Soomaalida ah ee xagga xigta. Soomaalida kale ee meesha ku jirta dagaal Oromo iyo dagaal Soomaaliyeed baa bilaabmay, waxa la yidhaahdo waa been weyn. Soomaalida waxaan u sheegaynaa dowlad deegaanka Itoobiya ku nool inaanu dagaal Oromo iyo dagaal Soomaali ka dhexeeya aynu jirin. Wax ka dhexeeya ma jiro Soomaalida iyo Oromada. Waxaan ahayn nabad iyo waxaan ahayn xasilooni iyo waxaan ahayn horumarka maanta Abiy Axmed uu ka wado geeska Afrika guud ahaan gudaha Itoobiya uu ka wado. Nimanka jigjiga jooga ee xukunka haya ee ugu horeeyo Cabdi Maxamuud Cumar, waxaan leenahay ummadda ka daa, fadqalalada ka daa ummadda Islaamka ah, si sharaf iyo ciisi iyo karaama ku jirto qalinka iskaga wareeji, sidaad arkisay indhahaaga oo 15 inuu ra-iisul wasaarihii hore Itoobiyaba ayar qalinka u dhigay. Ummaddaada u tanaasul baanu ku leenahay, waa Soomaali weeye, maaha inaad dhibaato iyo colaad aad uga sii tagto. Dadka Oromadii waxa weeye dad Islaama, dadka halkaa degan ee Soomaalida halkaa deganna waxa weeye dad Islaama. Waxaan u yeedhayaa qof baan u yeedhayaa hadday maqlaso wax soo qorto iyo adoo raaliya soo qor. Wax soo qor qof baan u baahanahay, gabadh baan u baahanahay, soo magaceegan diidiyana ku dhawaaqo. Soo qor, soo qor, soo qor. Wax haddii uu ku jiro qof Oromo waa maxay? Oromo waa maxay? Oromo waa dad Islaama weeye iyo dad jira weeye weeye. Oromo waa dad jira Islaama adeer. Dhibaatada dadka lagu hayo baan anagu ka damqananaa Soomaalida dhiigga daadanaya, waxaana loo soo sheegaya 20 qof oo dhimashay inay jirto oo degmadaasi ka jirto Buuta ee gobolka Afdheer, 13 qofna ay dhaawac yihiin. Waa dhiig Islaam baa daadanaya. Waxa uu daadanaya waa siyaasad, waxa uu daadanaya waa maalayacni, waxa uu daadanaya maaha han siyaasadeed iyo aragti laga leeyahay. Waa marka halkan dad babab laga siiyo, ciidamada new boolisku dad Oromo ah laayaan, Oromoduna waxbay laynaysaa, way iska celinaysaa, waa dad damiir leh, qofna ma yeelayo han kugu dul socdo, damiirku inama siinayo. Waxaanu Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya ugu baaqanaa inaan la odhan Oromo iyo Soomaali baa isdilaya. Waa dirta dadka dirka ah ee meesha degan ha laga daayo dhibaatada lagu hayo, ha laga daayo, ha laga daayo. Kamarada soo cod soo walaalo, live-ka dib uga bax, dib u soo gal please. Shukriyasaa kuu soo qaban karo, live-ka ka bax, dib u soo gal. Waxaanu soo qabanaynaa qof af Oromo ugu baaqa dadka Oromada ah deela deegaankaasi degan oo casuumad inoogu ah barnaamijka. Akan fayaa nin jira ku hadla oo baaq nabadeed u dira, oo arrinku inaanu ahayn dagaalku Soomaali iyo Oromo, laakiin dagaalku dagaal siyaasadeedsan yahay oo xukunkii Tigreega ahaa ee isbeddelka shacabka Itoobiya oo dhan lagaga qaaday, uu doonayo inuu sii farqaladeeyo siyaasadda ka jirta iminka haatan gudaha Itoobiya. Marka walaal, soo codso si aan kuu soo qaban karo, oo baaqa nabadda aad nagala qayb qaadataan. Dadka walaalahayaga Oromada baan ula hadlanaa, anagu u sheegnaa walaalahayaga Soomaaliyeed ee kalena waxaan u leenahay
dagaalka dhibaatada dagaalka wiil baa ku dhinta ee weel kuma dhasho. Waxaan inigan inigu baaqannaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, shicibka ku nool, odayaasha iyo dadkaba, inay ugu baaqaan dadkaasi inay nabad laga dhaliyo meeshaasi oo laga daayo dhibaatada lagu hayo Soomaalida iyo oramada labadaba, oo faraha lagala baxo, siyaasadana laga daayo oo la siyaasadaynin. Waxaan sugannaaba waxa weeye gabadhii, soo qabso walaalo, adan ku sugannaa, soo dalbo, life-ka ka baxo dib soo gal, saan ku soo qaban karo. Sheer gareya, markaad sheer gareysaan baan soo qabanayaa, insha Allah. Markaa niyow dhibaatadani ma aha dhibaato jirtay 10 sano u dambeeyay. Dhibaatadani waxay soo xoogaysanaysay intii xukunka Tigreega meesha laga tuurayay ee isbeddelku socday, isbeddelka shacabka dhammaan Itoobiya oo dhan socday. Waxaa halkan ammaan iyo sharaf iyo ciisiba mudan oo isaguna taariikhda baaldahaba ka galay waxa weeye ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya oo sharaf iyo ciisi eegay ummadiisa mustaqbalka Itoobiya oo dhan oo qalinkii iyo xukunkii u hayay iscasilay oo miiska u saaray oo yidhi cidda soo dooranaysan soo doorta anigu waan iscasilay. Maxaa looga leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay iyaguna ay iscasilaan? Maxamed Cumar, waxaanu kaa codsanaynaa haddii waxaad qabatay waad qabatay, waxaanad qabanna maad qaban. Ilaahay intuu ku calfay xukunka waad haysay. Annagoo shacabka Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya ah, iscasil sharaf iyo karaami kugu jirta inaad maad iscasho. Taariikhdana madaxweyne waxaad ka gelaysaa baaldahaba, laakiin haddaad ku sii dhaganaatid ood weli Tigreegii haddana aad xukunkiisii sii shaqeeya weli oromadii iyo Soomaalidii la doonayo la isku sii diro, taasi midaan kugu taageersanna kugu raacna maaha iscasil. Walaal soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Alaykum asalaam. Dhibaatooyin baa jira, adigu waxaad tahay gabadh orama ah, aniguna wiil Soomaaliyeed baan ahay oo deegaankaasi degmadaasi Buuta ee gobolka Afdheer degan baan ahay. Dad orama ah waa la laayay, dad Soomaaliyana waa la laayay. Dadka Soomaalida ee dadka halkaa degan ee Gaadsanta ah Soomaalida, adigu xaggiina orama ahaan maxaad ugu baaqaysaa fariin? Uu ka go'ay mar labaad baan ku soo celinayaa. Sheergareeya Ibrahim, mar labaad baan ku soo celinayaa. Ha laga daayo ummadda la xasuuqayo, ha laga daayo ummadda qaabka siyaasadeed loo isir goynayo, hadday tahay horumar iyo hadday tahayba xaalad dagaalba, ha laga daayo, ha laga daayo. Waa ku soo celinayaa ka go'ay mar labaad baan ku soo celinayaa. Soo qabo life-ka ka baxa dib u soo gal, sidii markii dhaweyd oo kale dib u soo codso walaalo. Dhammaantiin waxaad soo qortaan, nabaddu waa horumarka bulshada weeye, bulshada horumarkeega weeye nabaddu. Ha la soo qoro, ha la joojiyo dagaalka guud ahaan Soomaalida iyo gaar ahaanba waxaan ugu baaqanaa oromada oo iyaguna af Soomaaliya af oromaba labadaba way yaqaanaa, waa dad dhalay oo isku abtiya weeye. Marka life-ka ka bax, inantaan la hadlayaa dibna u soo gal walaalo, saan kuu soo qaban karo. Kamaradaadu shaqayso, ha iminka kamaradaadu shaqaynaysa, aan filayaa soo qabso hadalka. Markaa bilow su'aashi, labadii su'aalood aan ku weydiiyey. Midtaasi wax la yeelay maaha, wax la yeelay soo qabsoo lahaa soo qaraacee. Shirqoolkaasi ummadda la doonayo in la shirqoolo Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya lama doonayo in colaad iyo dhibaato sii jirta oo u dhaxaysa labada bulsho ama labada qoomiyadood oromo iyo Soomaali, anagu ma doonano inaanu ka dhaxalno Cabdi Maxamuud Cumar. Walaal waa kusoo qaraacayaa, shukriga, soo qaba soo qabso. Inantaasin dhegaysanayna afaan orama in beeqa ma taqaana af oramada weeye, inan baa soo qorsa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waalaykum asalaam waraxmatullaah, waa ku salaamay nebi walaalo iyo asxaabta. Haa, fiicanahay iyo asxaabta inta samada jecel. Dad badan oo waxaan arkay halkan ka aflagaadeen oramada
waxaan dhihi lahaa ma wanaagsana waxaad samaynaysiin, ma fahamtiin? Anagu dad walaalaan absolutely nahay, maxaydana waxaan absolutely madaxa la nigu qufulay, ormada waa cadowdiina, waxaan madaxa ka saara walaalayaal. Anagu wax cadaawad inaga dhexaysa ma jirto. Intaa oo qarni ah jaar lahaa oo maxaydana la wada qaybsan jiray dhul iyo wax walba, ma fahamtiin? صح marka anagu dad walaalaan nahay oo meel wada dega oo xuduud yar baa naga dhexeeya oo صح intaa oo qarniya aan jaar ahayn deris ahayn. Marka waxaa la nigu qufulay ma aragta cabdi iileeye iyo ciidankiisa madaxiina ka saara, saasaan dhihi way lahaa. Soomaalida xurintaasaad leedahay. Ha oramadana aniga waxa weeyaan saan kugu sheegay gabar waxaa jirta journalist oo Shakira la yiraahdo, Johar Maxamed oo gaarsiinaysa farintayada, iyo kana de baaq mar walba loo diraa, waa taabacdaa baan u malayn nabiilo walaalo baaqna waa loo diraa iyakana. Ha maanta bal laba erey oo af oromo waxa laga yaabaa dad badan oo oromaa inuu gaari doono barnaamijkani oo dad badan baa sheergareeyey, bal laba erey ama saddex erey ama afar erey oo af oromo iga raalaho kolay soo gala hay oromo weyna laysu taagan yahay. Ya oromo weyna laysu taagan walaalo. Uhu oromadu kumeyleyn adna waa laysa iyo demesh waxa weyn waa finad finad siyaasadna si ma aragti fudud uma qabowdo ma aragta. Anaguna ilaahay waxaan ka rajeynaynaa ma aragtay waxaan dee finadna laga dhex abuuray labada qoomiyadood inuu ilaahay qaboojiyo aan alla uga baryaan, fahamtay? Marka baaqan oramaa ku darayana waxa weeyaan obelayaanko oramo dhiigako kani sininjaru nutiifi soomaalif oraman obelayaani waan waanaan nukeesa warra tumu oromo keena kan tumu soomaali miti liyu poliisii fi warra cabdi eeleeti saniif waan siya duujiru rabbi gaafanna akka rabbiin nu raafuuro insha allah. Waan maadsan tahay nabiir walaalo, aniga si fiican uma aqaan oromo laakiin waan tabin doonaa insha allah. Shukran adiga mudan walaalo, adiga mudan fariintaa waan kaga gaarsiinaynaa. Ayuhuna ayuh, asalaamu calaykum. Cid wixii kale oromaa waxaan u baahanahay inaan barnaamijyo dheer iyo sii samayno soomaalida iyo oromada si aan meesha uga saarno ka bulsho ahaan dadka dowlad deegaanka soomaalida etoobiya maadaama aanu nahay ama qoomiyadda soomaalida halkaa degan aanu sawirka tigreega iyo sawirka rajiimkan iminka cabdi maxamuud cumar ee meesha kasii baxaya uu doonaya inuu ummadda kaga sii dhex tago marka dad badan oo raadin doonaa maya isaga mar dhow isaga waxaa la sugayaa abiy axmed intuu kasoo laabanayo eritrea. Human rights maxaydeena waaba lasoo dalbaday de isaga ma aragtiin maxkamad la saaro waayo hore waxa dagaal tigreegu ku dhex dhigay qolooyinka la yidhaha waleetada oo bariga etoobiya ama la socotaataa horta markii bilowga de mudaharaadka muddo 3 sano socday markii bilowga wuxuu isku dayay inuu isku duro amxaarada haddana wuxuu rabay inuu isku duro canfarta intaba uu ku guuleysan waay ma ogtahay tigreegu laakiin wuxuu ku guuleystay inuu soomaalida iyo oramada isku diro waayo cabdi iilo iyo dabadhilifkoogaa jooga dee soomaa ee wax walba dee maaragta u qabanayo marka intaasi ku guuleysteen anigana wallaahida aadan uga xumaaday soomaalida in ma aragtay kelime la dhaho lagu qufulay inay qaataan oramadu waa cadowgeena goor maana ugu cadow ahayn inuu isma weydiinaysiin miya intaa oo qarniya la jaar la ahaaye marka aniga ha allah qaboojiyo insha allah. Oromadu waa dadka hadlayay gabadha hadlaysay goobsida gobolnimada leh ee sharafta loo hadlaysay tiri qarniyo ayaynu is agar deganayno inaan isdili jirin maxaa keenay in la isdilo meesha mashidaal baa ka dilaacay meesha mabuubi baa ka dilaacay meesha mamacdan baa laga helay maxaa jira isbedelka waxa weeye waa kursiga iyo cimriga lagu dheeraysanayo kuraasada lagu fashilmay ilaahay bay laakiin tiisa tahay ayaa kalaan soo qabtaa qof kale oo isna fikirkiisa aynu eegno ayaan doonaynaa oon meeshan ka burtalabataalin looguma baahno wax loogaga baahan yahay xaaladda saxda ah ee ka jirta soomaalida iyo oromada inay tahay ay salka ku hayso xukunkii tigreega ahaa ee etoobiya laga xayuubiyey xagxagasho loogama baahna geeska afrika adeer nabad buu baahan yahay iyo horumar iyo xasilooni buu baahan yahay
maaha dad badan baa la laayay, dad badan baa halkan lagu leenayaa, ummadda waa la laayay, waa la xasuuqay. Anigu waxaan ugu baaqayaa si nasteexaan waxaan u leenahay Cabdi Maxamed Cumarow, sharafta iyo gubanimadu waxay ku jirtaa inaad qalinka iska dhiibtid oo tiraahdo waan isxasilinaya. Taasi waxaad ku gaadhaysaa inaad iska sii joogtid oo iska sii noolaatid. Duuman soo qabanana Axmed Axmed oo soo qabanay is brother. Wallahi dad badan oo dhimashada been loo soo sheegay ayuu waliba dhaawaca meydka in maanta inagu qaarkiin wax laga yaaba qoslisaan dadka qaarkoodna ay meyda dul fadhiyaana geeriyeysan yihiin. Halo wariya. Alaykum salaam. Waan ku salaamayaa adiga iyo sideed u aragtaa niyow xuquuqda Tigreega ee waqtigiisii dhamaaday ummada inuu isku sii diro labada qoomiyadood Oromada iyo Soomaalida waliba xadka walaal sidaan u arkaa waa sida ummada Soomaaliya dhammaantood ay u aragto ama ummada Oromada ah. Mida kale waxa weeyaan arrin xun weeye, aada u fool xun, dad walaala ah oo Islaam ah, kuwa aan Islaamkaba ahayn ee deriska ah ayayba nabadgelyadu maaragtay naas la dhooga u tahay dadka xadka la leh. Iminka dagaalku socdo Gaalsiinka qoloyinka Carabiya maalka ee dirqa soo moogid meeshu inay Soomaali badan ku nooshahay, qabiilo fara badan leh, dir iyo daaroodba ku nool yahay. Laakiin dadkii maanta Oromada madaxa la isku geliyay inay yihiin dadka dirka ah, soo lama socotid walaal Nabiilo. Waxa weeyaan horta dadka Soomaalida ee halkaa degaa waa dad Soomaaliyeed, waana dad isku mid ah, dir iyo daaroodna ma kala laha. Innaga unbaa iskala gurayna. Waxa weeyaan dadku waa dad Soomaaliyeed oo isku mid ah. Anigu deegaamada waan aqaanaa, aqoon dheeraadan u leeyahay. Dadka Oromada iyaga inaga badan waa 45 million, waana dad Oromo ah. Idinkuna ma kala qaadqaadaysaan Oromo unbaad ku dayseen qowmiyad keliya oo Oromada ka mid ah Soomaali oo dhan ka badan. Innagiyagiina markaa Oromaad u dayseen, innagiina waad ina kala qaadqaadaysaan. Dir iyo daarood waxay noo kala qaadaya Cabdi Maxamuud Cumar Iley oo madaxweyne dowlad deegaanka Itoobiya ka ni ogaadeyna markuu Oromo u laayo xadkii dirka ku laayo ee dad dir la laayo, tayna kala qaadasaa taas. Sax weeye walaal, waan kugu raacsanahay. Waxa weeyaan horta Cabdi Iley waa hal shaqsiina ma ahayn majaraha inoo qabto. Adiga mowqifkaagii aragtidaada wax ka bedelo. Waxa weeyaan inagu Soomaali baynu nahay, shaqsi keliya inay nama kala qaadi karo oo aad adiguba sheegtay inuuna danteena ka shaqeynaynin, ceeb bayna inagu tahay. Hal shaqsi oo adiguba sheegto ummadda oo dhan ka dhereksan tahay wuxuu yahay 1700 oo kilomitir ayay dirtu xad la leedahay Oromada, 1700 oo kilomitir. Walaal waan kuu qirayaa, horta dir waxay tahay. Horta maalmahan anigu waxaan maqlaa walaal barnaamij dir un ku saabsan, adoo nin Soomaali oo Soomaalinimo heli kara anigu ma garanayo waxaad dir keliya isugu soo koobayso. Midda kale walaal, waxaad yeelaysaa maraayada ummadda Soomaaliyeed baa tihi nabadeed madarasaa maqal baaqaagu muxuu ku salaysan yahay aniga anigu dirkayga iska daado qolamaatay. Horta marka hore war anigu dee walaal, horta tahay naga daayo waxaad yeelaysaa. Horta Nabiilow, nin Soomaali oo walaalkay oo wanaagsan baa tahay, aadna waan u jecelahay barnaamijyadaada. Laakiin in adan cudur yaroon deegaamada xataa aad ka soo jeedo aan laga aqoonin badan imika ku galay nadar anu qurbiya wax kugu wacan ma aqaanay ma ogtahay wala kastaba hayga xanaaqin hayga xanaaqin. Anigu daaroodku waa dad waalahaya oon wada dhalanay oon xushmad iyo karaamo haya mana caayaanu ma garatay waan gartay. Laakiin haddii aan sida daaroodku daarood u yahay anaan dir u idhaaho sababta looga cadhoonaya maxay tahay? Sababta looga cadhoonaya maxay tahay akhi? Walaal cadho ma jirto, wax laga cadhooda meesha ma yaalaan. Laakiin waxaanu diidanahay maadaama aad nin saxafiya tahay, aqoonyahan tahay, nin magaranaysa saameyn weynna bulshada ku dhexle aad tahay, nin Islaamaho aqoon badan lena aad tahay, waxa muhiim ah waxa ummadda midaynaya inaad maartay ka hadashide ma aha waxa ummadda kala qaybqaybinaya ee dadka cadowga aheed sheegaysa halkan usoo fadhiisatay. Yacni dantooda wada inaad u danaysa ma aha. Marka walaal, waxa weeyaan adiga waxaan ku oran lahaa qof Islaamo walaalkaya baa tahay, dir iyo daarood midna magaranaysa dhinaca kuu geli maayo. Waa dad Soomaaliyeed, adigu kala qaadqaadka dadka aad kala qaadqaaday dad xun baa tiro wax ma garanaysa. Taalkaan kaga nimaadna waan qaatay, fariintaada waan qaatay wanaagsan. Sax, maasha allah. Qabiilkaa lahay dawa litacaarufu waa isku garta unu ilaahay litacaarufu un buu yidhi. Hadiiba ra-iisul wasaarihi hadiiba ra-iisul wasaarihii Itoobiya ee hore uu xilka iska casilay oo shacabka iyo ummadda uu ilaalinayay iskaga casilay,
maxaad fariin baaqa u diraysaa inuu isxasilo madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya Master Cabdi Maxamuud Cumar? Maasha Allah, maasha Allah, walaal waa sax weeyaan intaana baaqa u dirin. Waxaad yeelaysaa walaal, ninka magaca qabiilka ma garanaysaa ayaa cunsuriyadii nacaybka doonaya barnaamijkaaga isagoo ku qabanaya. Anigu weydiinayo su'aashan ku weydiiyey, iga jawaab saaxib. Hadda walaal waxa weeye nabiil hay abuurinin, hay abuurinin walaal waa kaaga jawaabiya. Iga jawaabniyo. Qabiil iyo xalka kale. Waan kaaga jawaabiye. Ma maqlaysaa? Waan kaaga jawaabiye walaal. Waan ku maqlaa dhageyso. Waan kaaga jawaabiya. Laakiin adigu dee yani maarta waxoogaa yar maarta xurriyadii cadaaladda ku soo dhawow dadka tutuubin walaal. Dadka tutuubin niyo nin ragaa tahay oo meesha soo fadhiistay ummadona Soomaaliya aad nagu soo fadhiisatay ha tutuubin dadka. I dhageyso walaal ka waan kaaga jawaabiya. Ra'iisul wasaarihii hore Itoobiya wuu iscasilay, wuxuu isku casilay inay ummaddu sii wada noolaato, Itoobiya nabad hesho, horumar hesho. Cabdi Maxamuud Cumar, maxaad ugu baaqaysaadu? Ilaan dadka malma doonayay. Dadkii la isku dhajiyay. Cabdi Cumar, Cabdi Maxamuud Cumar, fariinta aan halkan uga baaqayo waan ku sheegayaa, laakiin adna ii ogolow walaal ra'yi dheeraad ah inaan soo raacsado, ha i qasbine. Ilaan goobta dunida dimuqraadiyadda ee joogna walaal. Waayahay, waxaan ugu baaqayaa. Waarinada ninka waxaan ugu baaqayaa hadduu nin dhegala yahay oo wax maqlaya hadduu yahay danta ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirto in uu maartay dadka u hoggaansamo xilbka in badan buu hayay intuu hayayna macnaha wixii laga dheefay waa la ogaa waxa weeyaan Soomaali waa dhibtootay aad ba u dhibtootay anoo naanu qabiil iyo magaranaysaa dee waxaa ka hadlaynin waxaad yeelaysaa xilka iskaga tag midda kale ummadda oromada ah iyo dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dad islaamaho walaalaaba tiin ma kala guuraysaan cidina deriskeeda ma dooranayso waxa weeyaan qolo walba qolada kale ama maartay oromaha noqoto ama Soomaalida noqoto xil iyo waajib diiniyaba ka saaran deriska macnaha waad ogtihiin deris wanaaga deriska interjeer ee maartay qur-aanka iyo axaadiista laga dardaarmay deris wanaaga ilaaliya bini aadamnimada ilaaliya adigana waxaan ku leeyahay kala qaadqaadka iyo qabiilka iyo nacaybkii cunsurinimada dadka ku gabanaya barnaamijkaaga ee halka nacaybka la soo fadhiisanaya ina adeer waxaad yeelaysaa nin Soomaaliyeed aad tahay meel aad mari ilaahay baa garanaya sidaba weliba ninka ciise riyoole la yidhaahda cunsuriga ah ee magaca daaroodka ee nacaybka meeshan la soo fadhiisanaya isagoo nin dhallinyaro ah waxaan ahayn camalka ka dhigtay inaan dadka noocaasa iska baandhee baan ku oran lahaa teeda kale waxa weeye nacaybka wuxuu ka bilowday qof walba fikirkiisu dhiibanayay jigjiga kama bilaabmin nacaybku walaal in yar baan ku darsanayahay wuxuu ka bilowday burco kadib markii lagu yidhi dadkaad cuntaan jigjiga noogu yimaadeen iyagoo leh dalkiinni baana laga soo ceyriyo dadka cuntaan baa layni yidhi halkaasaa dhibaatadu ka bilaabantay waxaan leeyahay dadka islaamka ah waxa maaratay xadiis baa wuxuu ahaa maaratay alfitnmadu way hurudaa waay ka bilaabantay markii wareedhe weligood bay inala deganayeen oramadu waad ogtahay adigu waa taqaanay inay weligood bay inala deganayeen weligeen yaa lahayn iyana maynayna odhan dad baad cuntaan inaguna maynaan odhan dad baan cunnaa iyaad cuntaan burco markii lagu yidhi dadkaad cuntaan ee lagu bahdilo lagu magac dilay kadib caradii nimankar iyo colaaday qaadeen bay ku taagan yihiin waxaan leenaa qofka islaamka ayaan lagu xadgudbin xuquuqda qofka islaamka ama bini aadamkii ilaahay baa karaameeyey halaysa sharfo halays tixgeliyo halays ixtiraamo innagana nacaybka iyo iskala faqfaquuqa iyo nidaamkan qabaliga een horey wax meel ugu gaaray aan la arag walaalow nabiilow waan ku baryayaa mar labaad inagadaa dir inagadaa daaroodna inagadaa khali weli soomaali baynu nahay dad islaamana waan nahay aad baad umaadsantay walaal wey waayo walaalada mudan ninkaasi ridwaan maa soo qabanaya ridwaan axmedow diyaar ha wadna dee nagasti buu axmed baa soo qabanaya iskada axmed baa soo qabanaya axmed cabdullaahi axmed cabdullaahi dear how brother dhammaantiin waxaynu ku hadlaynaa waxa weeye xasiloonida iyo nabadgelyada iyo horumarka geeska africa ee gaar ahaan xukuumadda uu hogaaminayo doctor abiy axmed ee la doonayo in lagu majaxabaabiyo ama lagu majaxaabo dirta oromada jaarka la ah iyo oromada in la isku diro kusoco axmedow bismi illaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhegeystayaasha sharafta iyo qiimaha leh soomaaliyeed ee adduunka dacalli iskala jooga meel kastaa joogtaan minan kasta waqti kasta goob kasta xilli kasta waxaan leeyahay nabadgelyada iyo raxmada ee bakorkiina ahaato walaalayaal meel kastaa joogtaan intaa salaan haddaan ugu soo gudbo barnaamijka horey baan u gelayaa waxaanan ka cambaar halkan dhakada uga tuurayaa ninka diktaatoorka dhiigiyacabka cabdi maxamuud cumar oo runtii caadaystay xasuuqa shacabka soomaaliyeed xataa ogaadeenku kasoo jeeda ha noqoto hadday noqoto ummadda kale hadday noqoto dadkan ogaadeenka ahayn soomaaliya oo dhan dhibaato la xaadlo u geystay aada ogtahay aniga deegaankayga
gaashaamo dadku ku xasuuqay aad la socoto sannadkii hore dhibaatadu ka geystay geeska gees xuduudda dheer ee galguduud iyo hiiraan habargidir iyo codkaaga ma maqalno. Waxaan umaleynaya inuu kool soo galay. Halo, halo, halo. Kugu soo celinaya Axmed, anigu kuma maqlo. Sorry, sorry, telefoon bay soo galay. Sorry, telefoon bay soo galay. Ku soco way. Gurubadii bay soo. Waxaan ku dhacay diinay. Imika oromadii iyo dirtii buu isku diray. Arrinkaa maxaad ka leedahay? Qoomiyadda dareed iyo oromada in la isku diro qoomiyadda dareed iyo qoomiyadda oromo. Ya. Halo. Oniyo, war waxaan soo wacay. Wareedhe arrinta aad ka dhawaajisay horta waan ogahay. Horta intaana qoomiyadda dareed iyo dhibaatada oromada inaga dhex taagan u gelin. Ninkii halkan ka hadlayay ee ku jirto ma garanaysaa caadifadan dirnacaybka horta lagu niyo de gruba kusoo qaracay gruubadaasi niyo waxaa iskaga saaray weeyaan Axmedow kastoo joogtaan waxaanu leenahay in maanta aynu u dirano baaq nabadeed qoomiyadda oromada ah iyo weliba xukuumadda oonu leenahay haddiiba aad asmara oo caasimad u ah Eritrea aad nabad ka soo dhalisay waxaa lagaaga baahan yahay labada qoomiyadood inaad iyagana nabad ka dhalisid qoomiyadda direed iyo qoomiyadda oromiyo oo xaalad dagaal oo halis soo qoto dheeraan karaa u dhex taagan yahay gudaha ayaa looga baahan yahay dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed uu hoggaaminayo inuu waxaan soo qabanayaa ninkay ugu qoran tahay Mascuud miyuu ahaa oo garanaya soo qabso muqbaahiye ninkay ugu qoran tahay wuu kusoo qaraacay niyow qoraalka iskidaa dadka meesha ku soo qoraya reeraha ka daaya aflagaadada reeruhu waa dad wanaagsan laakiin waxaanu ka hadlanaa waa siyaasad iyo policy weeye ninka muqbaahiye ugu qoranta ma maqlaysaa walaa kugu soo celinayso muqbaahiye soo qabso dhammaantiin waxaan niga codsanaynaa inaad sheergaraysaan ood gudbisaan baaqan nabadda ah ee ku salaysan oromada iyo qoomiyadda dareed in dowladduna soo kala dhex gasho il gaarana lagu hayo cidda dagaalka ka dambaysa inay tahay xukunkii Tigreega ahaa ee meesha laga xalufiyey kadib markii uu cadaalad iyo sinaan u sameyn waayey guud ahaan Itoobiya oo dhan. Nio ninkan isma soo qabsanaya Axmed baan ku celinaya muqbaahiye khadka ka culus bal maleynaya Nabiil waad mahadsan tahay war wixii baa soo waayay gruubadii ma garatay hadda waan iska nadiifiyey hadda xaaladdu waa dhag hadalka halkii baan kasii waday ma garatay kasii wad ugaas baaqa qaar hab diblomaasiyadeysan u hadal may diblomaasiyadu waan u dhalano ilaahay baa diriga dhigaya shacabka soomaaliyeed baa ilaahay baa mas-uul uga dhigaya anu waxaanay boqortooyada soomaaliyeed shanta soomaaliyeed waan ku noolahay meel kasta Jabuuti baan leeyahay Soomaaliland baan leeyahay Soomaaliyan kala badh leeyahay NFD baan degaa waxa weeye anu waxaanahay majoritiga kalalka shanaad ilaahay baa diriga dhigay oo dadkan mas-uul iga dhigay boqortooyadii soomaaliyeed ugu taariikhda cusleed baana waa hagaag hadda waxaan arkayay nin halkan ka caytamayey oo ka degay oo ay ka muuqatay caadifad badan inankaasu hadda wuuna dhegaysanayaa waanu ina maqlayaa waxaan leeyahay niyow adiga ilaahay baa kaa dhigay kurdi kurdida ma taqaanaa waa qoomiyad la kala qaybqaybiyey oon taariikh lahayn oo qayb walba qaybta kale mas-uul looga dhigay adiga waxa weeye haddaad daaroo tahay qaybna Hargeysa la raaciyey qaybna Muqdisho la raaciyey qaybna Addis Ababa la raaciyey qaybna Nairobi taa intaas ay kaga gudbeen waxa aad suutaantaaga waxaanu daarood kaga maadlo waxaanu ku hadlanaa xaaladda Itoobiya iyo oromada iyo qoomiyadda dir ee dagaalka haatan socda iyo cidda ka dambaysa inay tahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya maya anugu dhalinyartaad ka midka tahay direed iyo ciise riyoole iyo ragga annaga dhalinyarta noo hadlay life ka soo gala
إن لعايو أبسلوت وحرام وي وانو إذن دفاعنا وريال بنوتين أفايانا درباتين در والا ما تابتان در نوح وي وقومي دكتشان تصوماليات بالغو قدارتو إذن ما قميستو قايمنا هرقيسا لغا بحكومة قايمنا ما إذن كمال وربا قايمنا عدسفا لغا حكومة قايمنا هرقيسا لغا حكومة قايمنا إيروبا لغا حكومة قايمنا مقدشا لغا حكومة عاصمان مليهد مقالا مدح مليهد شعبات هاي اللي قميستو انت هالكاسان كيو قد بيا انا كي دارو دا حن عقود دا لفريه ان ورتاد بار قوح ما ايمان تاين طولكي يجي بيا مال يودد كي ديگان كان دير اي چيد دير ها ان دير ان ماات ارما دي مدح الاسكو قليو ارما وادد والاليه انا وادد ان بضي وقود دا عدال كيلومتر كل طابق لو كيلومتر وي حد يللي ارما دا ويروغنا يقولي با كدر قيب تان كلاي مارتي إلا أو بره إلا حاجة كلاي مارتي قاشامو إلا ضرور حدودين دا دير كلاي انو صح وحوي انه قبيل كوغو بلارن ديغان كود واجي ارتدادك واحد بدل ما دونين ان عاو فانسيو waagi gumaystuhu qaadanaya Soomaali galbeed ee xuduudaha la kala dhigdhigay ayaa qabiilada 12 qabiilada badan ee dega Soomaali galbeed baa way diideen dhamaantood been la raaciyo Itoobiya deetana waxa yeelay qabiil kale ayaa ogaadeen horta magaca la ilaaha ogaadeen wuxuu ku baxay gumaysi jacaylka reerkaas waa reerka qura ee raali ka noqday inay gumaysto hoos tagaan dirki way diideen jareerti way diideen qabiiladii kale oo dhan inagada axmed oo ogaaday kooga waxay doonayaan iyaga u taala inagu hab siyaasadeed been wax u wareysanana ogaadeen kuna dad naga fog maaha waa dad la dulmiyey waxa dulmiyey cabdi maxamed cumar baa dulmiyey walaal jeel ogaadeen buu samaystay oo ku xidhxidhaya iyagii baa walaal dulman waa dad soomaaliyeed oo inala dhashay weeyey waxaanu ka hadlanaa rajiimkaasi doonaya inuu oramada iyo isku diro xagga hore uga sii soco iyo dadkii dubad lagu xasuuqay iyo halkaa uka waad mahadsan tahay anagu haddaanu ahay dirisaaq dhibaato badan buu noo geystay jaamac dubad hadday noqoto beeli habar yunus wax suuqay hadday noqoto dhinacyadan kale ee xuduudan kale beelahan kale irar soomaali habar gidir iyo xawaado dhibaatadu u geystay waad ogeyd galguduud iyo mudug iyo hiiraan dhibaatadu ka geystay xuduudda marka dhinacan kale loo soo dhaadhaco shabeelooyinka dhibaatadu ka geystay waan la soconaa cabdi maxamuud cumar haddaanay maxkamadda xuquuqul insaanka iyo human rights watch aanay qaban runaanta cid dembi dagaal lagu soo oogayaa oo Soomaali ka dhaltay ma jirtaba waa ninka qul ee xalaaliyay kufsiga waa ninka qul ee yiri wasmadiid waa dowladiid waa ninka nimanka niyu booliska argagixisada uu magaran soo ogolaaday inay wax kufsan karaan wax qowrici karaan waxay doonaan samayn karaan waxa weeye dagaalka maanta dir iyo oromiya laga dhex bilaabay walaalaha oromo af Soomaaliga oo yaqaanaan hargeysa joogan meel kasta joogan dhulka diroodo dhamay degayeen jabuuti baan shalay ogeyn inay boqolaal oromi ay dhalashana weydiisanayaan haddaan ahay qoomiyadda diraad jabuuti waa dhul diraad somaliland waa dhul diraad muqdisho waa dhul irir somaalo dirna majority ka yahay kilalka shanaad annaga majority ku ah soomaali galbeed waa degna waxaa leen oromoy walaalayaal haddaad colaad sokeeya annagu diyaar uma nahay haddaan ahay dir hadday colaad iyo xasuuq iyo dabargooyn aad bilowdaana boqolaal kumanaan malaayiin oromaaba hargeysa iyo jabuuti iyo dhammaan dhulka dirku dega jooga iyo boorame iyo burco iyo berbere iyo meel kasta walaalayaal nabad ayaa naas nugale inagu dhul baynu wada degnaa waanu isdhex galnaa idinkaanu idiin imaadnaa waxbaanu idin ka soo iibsanaa weliba oromay dan badan baad nagu qabtaan walaalayaal anagu haddaanu dirni qaadkaan aad u cunaa qaadkiina annaga ka gadana hargeysiyo burciyo berberiyo boorama waa lagu marqaabaa waxaas waa wax soo saarkiina bunka iyo kafeygaanu ka gadana walaalayaal briiska iska ciidaynina taariibtiin iyo qoxoontigiin iyo walaalihii soo qaxay oo dhan baa jooga dhulka direed hadday noqoto waxaan kuri kilalka shanaad qaybaanu ka degno hadday noqoto boorama min ilaa waxaan kuri somaliland dabadeeda nabadgelyada ku degantihiin deegaamada daarood ku dego dhibaata laydinku geystaa puntland waa laydinku dabaa waa laydin xidhxidhaa laakiin hargeysa waad ku dhaqantaan waad ku tarantaan oo nabad iyo nolol baad ku nooshiin hargeysa iyo jabuutiba markaan waxaan leeyahay oromoy waynu wada dhalanay xuduudeen leenahay ganacsi baa inaga dhexeeya deegaan dheer baa inaga dhexeeya ninkaa dhiigii cabki iyaanu madaxa isku kaansurin dadka iyaga xuduudaha degana walaalayaal qoomiyad balaadhan may ka dhashano dir la yidhaa anagu waa horo waan idinku sheego dadka waxaana dega shanta soomaaliyeed saddex ka mid a iska leh haddii noqoto jabuuti iyo somalilan iyo deegaamo kaloo badan walaalayaal waxaan idin leenahay gobonimada ka tegina oromoy ma kala maarano haddaad intaa xuduudiina degan aad dhibaataysaan
waxaan u helaynaa 2 milyan oo hargeysa iyo burca iyo berberiyo jabuuti degan iyo boorama walaalayaal. Markaa waxa weeye nabadda ha ka gudbina, ganacsigeenna ha soo taagina, wada dhalashadii iyo ehelnimada ka tegina, soomaalinimada ka tegina, maaragtay muslimnimada muslimbaad u badan tihiin, kristankiina xitaa waxaan leynaa walaalayaal, dad dhaqan iyo ganacsi iyo darisnimo leynu nahay. Waad ogtahay hargeysa intaasoo ku meydi ka degan, jabuuti intaasoo ku meydi ka degan, meel walba waxaan kusoo gabagabaynayaa, oromay ma kala maarano, annaguna waa dii baahanna, idinkuna waad noo baahantiin. Ganacsi baa inaga dhexeeya, xidhiidh baa inaga dhexeeya, laakiin dhagarqabe cabdi maxamuud cumar dhiigi cabka jaamac dubad iyo meel walba dadka ku xasuuqa ee waxaan kun mudug iyo meel walba habargidir iyo xawaadle iyo soomaali oo dhan xasuuqay dir iyo daarood iyo hawiyaan waxba ka tegin, dhiigi cabka walaalayaal yaanu inagaga tegin magarana sakhaatumo xumo, yaanu inagaga tegin dhibaato, yaanu madaxa iskuweyn gelin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ninkii lahaa burca wax lagu sameeyey, adeer burca waa magaalo taariikhiya, waa magaalo magaranaysaa xadaarad iyo dowladnimo ka jirto, ma aha meelahan kurdiska iyo reeraad ka dhalatay ee maaragtay tirada yarle la gumaysto. Burca waa dal xora, maxkamadaha ka jira, nidaamba ka jira. Ninkaasu nin beeranoo qufalayba dhibaatu geystay, ilma yar buu dilay, maxkamad baa la saaray, waanay dhammaatay. Oromana anagu dhibaata nagama dhexayso, oromo 5 kun oo 100,000 ilaa 100,000 oo oromaaba degan Soomaaliland, xoriyad bay ku nool, way shaqaystaan, guryaha noo dhisaan, waxaan ku dhihi musqulaha noo qodaan, shaqo kasto oo bilaadan qabto way qabtaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay axmed, dadka kaan siinaya brother, waad mahadsantahay. Assalaamu calaykum. Thank you brother. Sina axmed buu ahaa oo fikir halkaa ka dhiibtay waxa kale uu sheegay, haddii aanu nahay buu anagu qoomiyada direed jaadkaanu aad cunnaa oo jaadka annaga inaga soo iibsanaa, annaga lacaga badan baa nagaga baxday buu leeyay, ganacsi baa naga dhexeeyay buu oromada, haddaanu nahay buu dirka Ethiopia degan iyo dirta kale, wallahi wiga qosliyay markii buu jaadkaanu aad cunnaa. Astaghfirullah. War waxaan u yeedhayaa qof oromiya oo kale haddii ku jiro waa soo qabsada mikrofoonka. Qof oromo ah hadduu ku jiro kale 200 iyo 200 qof ee daawanaya, waxaan ugu baaqayaa qof oromo af soomaaliga garanaya hadduu ku jiro asoo qabsada meega. Muqbahiya soo qabanaya, hadaba muqbahiya soo qabanaya muqbahiye. Waxaan ku hadlanaa walaal waxa weeye siyaasadda dhicisowday ee la doonayo in la isku sii diro dadka masaakiinta ee gaadsanta ee dhulkooga iyo beerahooga iyo xoolahooga iska dhaqda nabadda jecel, laakiin hadday xabaddu bilaabanto ee xabaddooda kulushahay dhulka la liicin karin, dadkaasi in fooda iyo dagaal lagu furo, annagu miyeelna haddaan nahay beesha ama qoomiyada dareen ee ku nool guud ahaanba geeska Afrika. Markaan ka hadlayo arrimaha dibadda waxa weeye geeska Afrika, gaar ahaan Asmara oo ah Eritrea iyo Soomaaliya iyo Jabuuti intaasi iyo Suudaanba, siyaasaddii waa soo xidhay, waana soo dhameeyey. Imika waxay fardi ku gudantay oo loo soo socdaa waxa weeye dowla deegaanka Soomaalida Ethiopia. Maxaa ummad la dulmiyey? Maxaa ummad la xidhay? Maxaa ummad dhimatay? Maxaa ummad hala samro? Dhammaantiin ninka muqbaahiya ugu qoran tahay hala samro, hala samro. Anaa oromo ah buu qofkaasi Roya Nafta Uron, Roya Nafta Uron ay dee soo dalbahan kusoo qabana haddaad oromo tahee. Anaa oromo ah kamaradu laakiin kuma shaqeynaysa braadar. Qofkaa maxaa u qoran? Raaliya Nafta Uron, khadka waan hagaajiyey, waan kala bedelay. Muqbaahiya soo qabanaya muqbaahiya shargaray khadka waan hagaajiyey. Waxa weeye walaalayaal, in dadka laga daayo imika 20 qof ku dhawaad baa dhintay oo meydad baa saa u waran, oromadii meyd baa ka waran, dadkii gaadsanta dirta ana meyd baa iyagana u yaala. Waxa fidmadaa wada ee dadka maamulaya waxa weeye ninkaasi ninkani ma qabanayo ciise kabarada soo dalbo, ninkaasi soo qabuulayaa khadka ka xun haddana ma qabanayo. Gabadhaasa soo qabanayso, gabadhaa raaliya uroon ay tiri anaa oromaa boqorka 5 Soomaaliyeed, boqorka 5 Soomaaliyeed kamarada soo dalbaa kusoo qabtay.
أرما ينوب بها نقف أرما قومي ده سو أرما ده سوق من نقب ده سما سوق ما سوق بس أنا سقب ده بنكر عي أرما يرسك إيشو خمرة دين تثود البنس قب ده أرما بنكر عي قف كاكلي دي أنا أرما إيشو الفرت سوت هاي قوي أرما أوردن أرما الفرت هاي سوت هاد ها الله شرقي برمشة سوك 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 يا واربل كورن هدي إمك وعبد محمود عمر يسعسله شرف يكرامي عسي انت اللي تقول هلا نيهو وحبيه عبد محمود عمر سياسة دادي وفهنسية هاي وحاوفي عن مانطي انو كورسي كان اسكيكتك وانت ان حوق لك كدش وايو سياسة دي حوق هاي دي توبيا ويرا مانطي مانطي توبيا وحي دوني ساينا يسفرفرطو الدنيا ده دغاله هي ده قبضته جيس كأفريقيا صاحب وقصة ما يسطه سومالي ده يو إلتريان كي يو جيبوتيان كي يدمان ومد جيس كأفريقيا أي ليدر يسون نقطه وانو خط عاجر سنة هاي وانو سود وينينا وانو خلاص غينينا وحويان عبد محمود عمرنا ولي وحوطة سياسة دي ملتري هذاك سياسة دي ملتري جا ملتري تجري جا هاي مكان تحكم كل قوة ده جاي درجوين كي شيلش الله قري ayuu doonayaa inay si shaqeyso wax weeyaan waxaan u leenahay your time is finished baan u leenahay already gone adama garatay waqtigan lama jeen qaadi karisid nin aqoon leh oo cilmi leh ayay maamulka Soomaalida u baahan yihiin oo politician looma baahna askari looma baahna jabhad looma baahna diradiraale wax weeye sidaada dhiga dadka ku sii fadhi marka anigu waxaan leeyahay wani oo future-kaaga iyo saad u sii noolaan lahayd ee Soomaali ugu sii dhex noolaan lahayd ka fikir waxa loo baahan yahay inaad siyaasadaadi bedesho sidii raisul wasaarahaagii hore u sameeyay si lamida hadaad sameeyso mustaqbalkaagu waxa laga yaabaa inuu fiicnaado mid kale walaal mid baan doonayaa inaan dadka yar xusuusiyo warana jarsad iyo gaalsinta ayay dadka qaar soo qoriyeen in dhibaatooyin xoog u haysto oo dagaalada ku socdaan waxaan ognahay bedee ma haway ما يورا ماما نبيلو نبيلو ما يمغل ثانيه وقطع الوقت السيا ما يمغل ثانيه okay waxaan ku leeyahay dhibaatooyin socota walmaha Soomaaliya oromo dhibaatadan qayb Soomaaliya Maxamed ma soo qabanaya ku soo celiya ninka ina ka dhalinyarada oromada ugu jir haye oromada soo qabqabo baaqayno dir waxa weeye faansiye oromada dadka islaynaya inaanay Soomaaliya oromo ahayn ee ay dir iyo oromo yihiin adeeg dir iyo oromo wada dhashay walaala ganacsi badan ka dhaxay aad baan ku salaamayaa hayay suk ninka maxamed ba soo qabanaya hormada maxamed maxamed axmed maxamed axmed ayaa soo qabanaysa maxamed ka kamaradu inay u shaqeyso live ka bax maxamed oo mar labaad soo gal brother maxamed ninka hormada la hadlaya live ka bax dib intaad ka baxday dib u soo gal walaal adoo raaliya maxamed program kan ka live ka daawana sid wiil oromo aba tahay live ka intaad ka baxday walaal adigoo raaliya dib u soo gal marka kamaradu ku shaqeynaysa inta laga yar baxo ayaa dib loo soo galaa adeeg
ninka kale qofka kalena uma shaqeynaysa kamaradu isaguna ay ugu qoran tahay maxamed buluud ugu dambeeya isla dhammaan qowmiyadda oromada ee dowlad deegaankaasi ama etoobiya waxaan ugu baaqanaa nabadgelyo iyo xasilooni waarta in la helo si loo helo isbeddelka meesha ka socda inuu yahay horumar iyo isbeddel. Waad arkasaan elatariya in lasoo nabadeeyey, waad arkasaan in soomaaliya uu la soo hadlay abiye axmed, wiilkaasaan sugannaa haddaa la idhaaho wiilka oromada ah baynu sugannaa, isagoo inuu halkan ka hadlo uu la hadlo dadka shacabka oromada ah iyo weliba soomaalidaba, fariintiisaasina ee la sheergareeyo dhammaantiin baynagoo nabadda dadka doonaya inay ka shaqeeyaan ee dhallinyarada ku suntan geeska afrika nabadda iyo horumarka inay sheergareeyaan. anagu afa oromaa imbikhuun baan ka aqaanaa anigu iyo akam fayaa nin jiraa, waa laba hadalo wanaagsan baan ka aqaanaa anigu ilaahay iga baray aforomada moogti. Ridwaan cabdilaahi soo qabanaya new ninka ugu qorantay boqorka shanta soomaaliyeed inaad iraadna laguma soo qaban karo waayo kamarad kuma shaqaynayso, qofka kamarada u shaqaynayso maan u yeedhanaa niyow. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Faaqad dirasa ku saabsan soomaalida iyo oromada isdilaysa, bal adu aragtidaada maxay kula tahay inuu yahay, maxaa ka dambeeya dagaalkan? Ma dagaal siyaasadeed ba, ma dagaal isir ba, maxay kula tahay halkuusalka ku haya? Horta marka hore dadku waa inay fahmaan in uuna jirin dagaal oromo iyo soomaali toona, laakiin ay tahay arrimo siyaasadeed oo ay rabaan dad sii dhacaya inay ku cimri dheeraystaan ama ay dadka furqad hay. Halo, madama waxa walaal codka kor qaada ku socdo an siyaasadda ka dambeysa gal waa ku maqlaya gal si fiican waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya. Haa, si wanaagsan. Haa, ma jiro maxay ahayd dagaal u dhexeeya oromo iyo soomaali, laakiin waa dagaal siyaasadeed oo maxay ahayd qoladii tigreeg ahayd iyo cabdi iley oo wada shaqaynaya ay maleegayeen ilaa sanadkii lasoo dhaafay ilaa hadda socda, markii kacdoonka bilaabmay. Markaas dagaalkan ayaa ah inay ku cimri gaaraystaan iyo in ay dadka colaad mustaqbalka u abuuraan si ayna dadkan oromada iyo soomaalida ee dariska ahin ayna wax u wada qabsanin oo dadka ay ismacaan kadib siyaasadu fashilata ay rabaan oo dadkani ayna iskaashanin. Markaas waa fikrad uu tikreo ka dambeeyo, waxay suuqa geliyaan badana oromaa dhul rabta iyo soomaali baa lagu soo duuday. Mikrofoonka codka ka qado laalo, mikrofoonkaaga aad ku hadlayso, codka ka fur codka, codka inaad cabursantaa lagu moodaa, waayo gacantaad ku haysaa bal malaynaya meesha yare codku ka soo baxa meega. Okay weye walaal. Hadda maqashaa? Waan ku maqlaya. Dagaalkani wuxuu salka ku hayaabaa tidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Ethiopia inuu cimriga ku dheereysta miyaa? Saad hadalkaadu imikaadu haa, isagu maya, isagu waa ficil ku fuliyaa, laakiin waa arrin ay ka dambeeyaan qoladan tigreeg ee waddanka haysata ay ka dambeeyaan oo ah inay kala dilaan dalka soomaalida iyo oromada si ayna waddanka isku kaashanin oo ayna isku taageerin ay ka dambeeyaan weyn. Waa arrin xitaa mustaqbalka laga leeyahay in dadkan la isnacsiiyo. Markaa labada qoomiyadood waan gar waxay dadku waa inay fahmaan oromo iyo soomaali waxay isdhex degayeen ama xidhiir lahaayeen maxay ahayday intaasoo sano. Tusaale ahaan, iminka meeshan aad sheegaysana gobolka Afdheer iyo gobol kale oromada ku xiga Baari waa dad iska kala adeegta oo isdhex socda, maxay ahayd weligood kala adeegan jiray oo markaas isdhex socda oo aan weligood marbiye iyo waxyaalo yaroo dhib lahaan isku qabsa, markaana odayaashu xallin jireen. Xitaa hadda waxaa la diidayaa inay odayaashu xalliyaan, odayaashii maxay ahayd salaadiintii wixii oo dhan maxay ahayd looma ogolo inay arrintan hadlaan. Arrintan waa arrin dhib yar oo la joojin lahaa.
marka inta oromo la xanuujiyo maxaa ayra wasa garanta marka dadka la xanuujiyo ina iyagu la jawaabaya bila aad wa dareenkiisa aad fahmi kartaa moogta oromo la xanuujinaya mara shicibkii oromo la xanuujinaya shicibkii iyagu laftigooda maxaa ayra jawaab celinaya dadka cadiil fariin cadiil wa xanuujiyo jawaab celin baa jirta oo dee waa wax ayra wax bila aada ku jira markaas waanu qofna ma yeelayday aan ku dilo ii joog qofna ma yeelayo waa runtaa ciise qofkaad ii sheegaysa ii soo qor magaciisa qofka oromada ah hadlaya dadka inta la xanuujiyo ayaa maxaa yeelay la rabaa inay isku dhacaan dadka caadiga ahina maxaa yeelay ee reebaadiyaha iyo deegaanaha iska degana wax aada war uma hayaan markaa laba dadna maxaa yeelay waxay u baahan yihiin salaadiintii kici lahaaye dadka isku xidhi lahaay waxaan joojin lahaana maxay ahayd looma ogola in arrintii galaan oo salaadiinta laftirkoodiiiraan waayahay xalku muxuu noqonayaa xukuumadda sare maxaad baa ku dirasaa hogaaminayo ra-iisul wasaare abiy axmed xalku wuxuu noqonayaa in fidnaxaarka jijiga xilka laga qaado sababtoo ah gobolkii canfarta kii haystay waa iscasilay gobolka kale ee meeshii waagii dhaweyd shaqaaqood ka dhacday xagga qowmiyadaha kale dhabuubta shucuubta koonfureed maamulada dad ka shaqaynayay iyagana way iscasileen maadaamay arrintii ku fashilmeen inay dadkii qowmiyadihii isku wadaan oo nabad dhaliyaan way iscasileen kan jigjigana waa inuu iscasilo wuxuu dilaya wuu dili karay wuxuu samaynaya wuu samayn karay wuxuu 10 sano meesha joogay marka waa inuu iscasilo si ay dadkan ummadda soomaaliyeed siyaasadda waddanka ula qayb qaadato dadki soomaaliyeed ay midoobaan oo ay maxaa yeelay etoobiya waxula qaybsan karaan iminka isagii soomaaliya usii kala jartaraya dadkii usii kala qaybanaya aad baad umaadsanta insha allah aad baad umaadsanta thank you brother thank you fikirkaasi xor dhammaadtii gudbiya oo sheergareya ninkay ugu qoran tahay maxamed axmed oromada ah wiilka oromada ah ee ugu qoran tahay igu soo darso ad friendis isoo dhe markaad igu soo darsato barnaamijyadu intanu kuma ekaanayaan aanu kula hadlanno qoomiyadda oromada iyo qoomiyadda kale ee dagaalku maanta iyada si gaara ugu socdo dirta ah ee etoobiya degan maanta dad badan iyo dhaawacyo badan labada dhinacba way jiraane si aan barnaamijyada walaal ka dambeeya dhammaan oromada af soomaaliga ku hadasho dhan waxaan ugu baaqayaa inay nala soo xidhiidhaan si loo helo nabad waarta oo gudaha etoobiya dhexdeeda ah aynu ka shaqayno maleyga uu maleegaya aynuga hortagno ee xukunkii hore ee talada laga tuuray ee tigreega ee uu ku daba gabanayo madaxweynaha dowlad deegaanka etoobiya cabdi maxamuud cumar oo isagaata waqtigiisi dhammaaday milyanaad soomaaliya oo dibadda iyo gudaha joogaa waxay ku baaqayaan in haddii cabdi maxamuud cumar uu ra-iisul wasaarihii hore etoobiya waa iscasilayay cabdi maxamuud cumarna haddii uu iscasili lahaa ay sharaftiisu soo noqon lahayd laakiin dadku waxay leeyihiin ilaama aha inuu iscasilayo inuu xukunka ku duldhinto ayuu doonayaa xukunkuna waa meerto macnaheegu marka la leeyahay berinaada imanaya sahan dambena qof kale imanaya haddii ummadday ku igmatay kaasoo horjeysato waanaad tidhaahdid cid aad doorataan soo aad u soo wakiisha waa iska tegayaa labada waxaa lagu ogaa afrika mucangignimada noocaasi way ka jirtaa waddamada afrika in 20 sano iyo 30 sano xukunkooga iska haystaan kuraasida iyadoo shacabku dalbanayaan isbeddel in laga qaado xukunkaasi taasi waxay kaliftaa in hogaamiyaha afrikaankii aakhiritaanka uu ku dhinto waddankuna uu ku burburo taasi iyadoo laga duulayo ay dowladda etoobiya sanadkii hore aan soo dhaafnay waxay iscasilay ama bilo ka hor ra-iisul wasaarihii etoobiya ugu sarreeyey ayaa iscasilay wuxuu isku casilay rabitaanka iyo shacabka doonistiisa ayay ahayd oo isagu ilaalinayay inay etoobiya sii jirto soomaalidu waxay haddaba ugu baaqasaa madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida etoobiya oo in badan facebook iyo meelo badanba kaga celceliyey inuu wax qabtay waajibna ay ahayd inaad waxqabatid oo ahayd cabdi maxamuudow wixii lagu doortay ay ahayd laakiin maanta waxaa lagugu baaqayaa inaad si sharaf iyo karaami ku jirto aad xilka uga tagtid oo iscasashid ood ilaalisid ummadda soomaalida ah ood ilaalisid dhammaan nabadgelyada deegaanka etoobiya oo dhan gunti iyo gabagabadii barnaamijkan intaan ku ekaan maayo barnaamijka uu soconayaa waxaanu ugu baaqannaa oromadu inay joojiyaan dagaalka waan soo gebagebinaya waana ka baxayaa aad baan aad umahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intii dhibsatay hadallada deelqaafka ahaa
dhalinyarada qaar marka lasoo qabtay kasoo baxayay waanu ku raaligelinaynaa. waxaanu ku soo casuumi doonaa dad aan luuqadoodu tahay luuqadda heerka siyaasiga ah, aan luuqadoodu aan ahayn doonin luuqadaha isirka iyo reeraha la caayo. waxaanu ku hadlanaa waa ummad dab laysugu dhiibay oo dhiig daadanayo oo oromo iyo soomaali la leeyahay aan laakiin ahayne ay yihiin dadka dirka ah ee nasabka ah ee soomaalida originaalka ee degan etoobiya inay yihiin dir. waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeygan dirta nabadgelyada qaata, oromada nabadgelyada iyaguna ha qaataan, dad wada dhashay baa tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waa baaq nabadeed buu ahaa kulankan iyo kulan dambe iyo barnaamijyo noocan oo taxanaa oon ku soo casuuno oromo fara badan oo af soomaaliga ku hadasha sida wiilkan maxamed oo kale. maxamed iminka meeshuu ku jiraa, waxaan kaa codsanaya walaal inaad soo codsatid ad friends la noqotid si barnaamijyada kalena aan kugu soo qaban karo ay ugu fududaato inaad barnaamijka igala qayb qaadatid. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba. cabdiwiila xilka waa laga qaadayba ayay dad soo qorayaan, is casileeba mar horaa laga qaadayba way soo qorayaan. wan eegana insha allahu aad baan ii salaamayaa.